maalimihii u dambeeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee waddani ayaa goobo kala duwan oo ka mid ah magaalada Hargeysa jirdi loogu geystay, waxaana warbaahinta maanta la hadlay Maxamed Sidiiq Dhame oo habeenkii xalayta ahayd jirdi loogu geystay magaalada Hargeysa. Waxaanu faahfaahin warbaahinta ka siiyey sida ay wax u gaadheen iyo weliba cidda uu aanaynayo jirdilkaasi. 8-13 mirir anoo fadhiya ka cashaynaya Golden Hotel oo ilaaf joogaan Aldoor Barkhad iyo nimaanu saaxiibnahay oo la yiraahdo Wale Deeqsi ayuu ila soo hadlay number ugu horeeyo xarafkiisa 419. Telefoonkaasi wuu hanjabay, wuu soo garaacay loudspeakerkan aanna dalacay sabeecada codka. Wale Deeqsi baa markaa codkii barkamida duubay. Ninkaasi markaa aad buu igu hanjabay, wuxuu igu yidhi haddii aad arrimaha wadani ee mucaaradada ah iyo wax ka sheega xisbiga kulmiye iyo dhaliisha xukuumadda aad joojiweyd, waxaanu ku marin doonaa halkii Barkhad aanu marinay. 8-13 mirir waxaanu gaadhnay saldhigga dhexe. Aad baan ugu mahadcelinayaa taliyaha saldhigga dhexe Maxamed Case. Waxaanu faahfaahinay hanjabaadii nambarkii soo garaacay ugu hanjabay, waxaanaanu dhagaysiinay codku igula hadlayay ninkaasi iyo inuu igu hanjabay inay garanayaan gaadhigayga nambarkiisa iyo midabkiisa iyo halkaan deganay iyo halkaan hadda joogaba. Markaan maraayo Geerishow Cali waddada midigtaan ka maray, gaadhi taagan oo indha cadaa oonan hadda anigu nambarkiisii garanayn ayuu ninka soo dego hajeerin baan isiru. Markaan gaadhigii waabiyey ayaa ninka bakoorad budhuuca ku sito dhinaca midig muraayada darawalka shookaanta dusheedu ku dhuftay. Laba nin oo kale way soo boodeen muraayadii xiteetii kalena waa la jabiyey. Gaadhigeygu wuu istaadhna, waxaan ku dhaqaaqay xawaare dheer. Wallaahi wallaahi hadday arrimahaasi sii socdaan oo 24 saacadood laamaha amnigaanu gaarsiinay codkii iyo nambarkii ninkii ii hanjabay 8-13 mirir laga jawaabi waayo, waanu ka jawaabaynaa. Arrintaasi jirdilka ahayd waxaa isna ka hadlay gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu gudoomiyuhu arrintaasi ku eedeeyey xisbiga maxaafadka ee kulmiya iyo weliba xukuumadda Soomaaliland. Waxaa ka warqabtaa xisbiga cadaaladda ee xisbiga wadani la dhigay oo nabarrada ugu lugaystay 2010. Xalay waxaa isna dhaawac loo geystay halkaniii gudoomiyihii garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga wadani. Maxaa ay ku kutaysteen dhaawaca iyo weerarka? Waa ay ku kutaysteen kulmiyaha wax ka sheegtay dadka garaacayay mas-uuliyiintaas? Waxay ku tilaabayeen maxaa la ydin dadkiga kulmiyey? Taasi waxay marag ka tahay waa noo taasi cadaynaysaa gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga wadani. Waxaa loo soo diray telefoon, waa lagu yidhi halkii Barkhad maray baa mari doontaa. Saddex dacwad dikirka waa la soo raray. Waxaanu rinkeynaa qoronka argagixisada ee mulcaadnimada ah ee lagu wakacayay mas-uuliyiinta xisbiga wadani. Haddaba taasi gudoomiye Cabdiraxmaan Cirre u soo jeediyay xukuumadda, waxaa xukuumadda ka difaacay oo telefishinka caalamiga Star wareysi gaara siiyey wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha mudane Maxamed Muuse Diiriye. Waa kan wasiiru dowlaha oo eedaasi xukuumadda ka difaacaya. Waxaan ilaa hadda garan lahay waa lana dilay baa la leeyahay. Haddii lagu dilay cidii ku dushay sheega anaga soo qabanay waxyaabahan la yaabaa waxa ka mid ah dhalaartii dhowitoole ee meesha muxuu ahaa halkii saldhigga tegeynaa Cabdiraxmaan waa kii ciidankii Britola hadduu xilka qabto uu adeegsan lahaa eedeynay. Maantana waa la idilay oo dad baa laga laayay buu leeyahay. Ha marka aanu anagu hakarano wax ka qaban weyno ciddii wax gef ku samaysa cid halana eedeeyo dowladda hala eedeeyo. Laakiin Cabdiraxmaan iyo saaxiibadiisa had iyo goor inta badan ku cawda waa lana dilay iyo waxbaa lana yeelay. Warciddan waxay dayeeshe noo soo sheega waa hebel na dhaha dowladdu mucaarid iyo maxaafid ba waxa dowlad bay u tahay.
ها ها تو حسبها كسو جيدو لكن حلكي غود و خويان امدان يدا كودا مسؤوله نبت غليودان مسؤول كنهاي مخو هاي ان هرددودان كمسؤول نهاي سوتوسيستود يس حشودودان مسؤول كنها انا كمسؤوله او الى علينا ان انت الله كسوكيسا و خانو لينهاي وخي اد تابتا دي سو شيق و خاصا عدا ساعدا دشيدي عدا هلي سو قبطا دي لكن ايد غود anu meesha ma talan sidoo kale maxamed muusa deeriye waxa uu si gaar ah ula hadlay gudoomiye abdirahmaan maxamed abdullahi ciro anu miidiyaha wa waxa weeyaan gudoomiye xisbi aan dawladdu ku mid yahay ma xukuumadu ma ku mid tahayna dawladdu ku mid yahay xisbi haakimka aan xisbi xisbiga mucaaradka ah ee wadani gudoomiye u yahay golaha wakiilada ayuu gudoomiye u yahay dawladdu waa kamid waxaanu abdirahmaan si dhow ha noola xiriiro hanna yiraahdo ruux haye wax haye wax sax inta aanu miidi hayso soo taagin way taladii qaranka abdu wax ku yeeshay abdirahmaan way ku saaciday dawladdani oo u deysay dawladdani oo xeerarkii oo dhan uu bedelay maxamed abdirahmaan isagoo hawshiisan wada waxaan leeyahay abdirahmaan dawladdu way kula shaqeysay ee la shaqeey battery koosar maxamud telefishka caalamiga star hargeysa.